Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, ayaa maanta booqday iskoolka Cabdiyow ee ku yaalla deegaanka Mirjicley, isaga oo ku wareejiyey agab waxbarasho oo isugu jira kuraas iyo miisas ka kooban 70 kursi, 70 miis iyo agab kale oo badan. Intaasi kadib waxaa ka gudoomay maamulaha iskoolka Cabdiyow, Suldaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha deegaanka Mirjicley, Yuusuf Maxamuud Aadan, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo u mahad celiyay Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan sida wanaagsan ee u garab taagan yahay bulshada deegaanka Mirjicley. Ugu horreyn waxaa hadal ka furay gudoomiyaha deegaanka Mirjicley, Yuusuf Maxamuud Aadan. Runtii waan ku faraxsanahay, maanta farxad weyn bay ii tahay. Baahidii iskuulkan uu qabay, midda ugu darayd bay waxaa ahayd kulli fasal la'aan iyo waxaas, laakiin kuraasta lafteedu baahi jirtay ahayd. Waxaana soo gaaray 73 kursi iyo 72 miis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaana iska kaashaday kuraastaas iyo miisaskaas kambani la yiraahdo African Saalixiya iyo wasiirka Axmed Nuur, wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka beeraha ayaa iska kaashaday. Aad iyo aad bayna baahi weyn u ahayd oo loo baahnaa. Iyagaa gartay insha allahu tacaala wixii kaloo hadda baahiyaha kalaan inay ka qayb qaataan baan rajaynaynaa. Wasalaamu. Waxaa maantay madashaan quruxda badan kula wareegaynaa agab ka kooban 72 kursi iyo 73 miis, agabkan oo naga soo gaaray African Saalixiya iyo wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan. Agabkan oo ay soo gaarsiiyeen iskuulka uguna talagalay in loogu adeego ardayda iskuulka, waxay u tahay maamulka iskuulka, macalimiinta, ardayda iskuulka iyo bulshada deegaanka waa farxad weyn in agabka intaa la'eg maantay uu soo gaaray deegaanka, iyadoo aan dareemaynay in muddooyinkii u dambeeyey aan baahi weyn u qabnay. Waxaa arkaysaan markay iskuulka soo gashaan in ardaydu qaar ay wax ku baranayaan geed hoostiis, qaar ay galaasi wax ku baranayaan, laakiin si cariiri ay ku baranayaan. Waxaan rajaynayaa agabkan inuu baahi iskuulka u baahnaa uu maanta daboolay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasiir Axmed Nuur. Waxaan ku ogahay nin karti badan oo wasiirka beeraha ee dhirta ee daaqa. Maanta inuu agabkan soo gaarsii waxay muujinaysaa Soomaalidu waxay taraa ninkii tiisa daboolaatu kala ku dara, in markuu dhirtii iyo daaqii Galmudug wax ka qabtay, howlihii ayaxa wax badan ka qabtay, inuu maanta usoo gudbay inuu waxbarashadii wax ka taageero. Anigoo ku hadlaya ururka horumarinta deegaanka Mirjicley, waxaan si mugle uga mahad celinhayaa agabka kala duwan oo tirada badan oo uuna soo gaarsiiyey wasiirkeenna qaaliga ah Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka dhirta iyo daaqa Galmudug, wasiirkaas oo ah wasiir daboolay baahidii awal taagneed oo ah wasaaraddiisa, ka bacdina ku daray wasaaradda waxbarashada baahideeda qayb ka mid ah. Iskoolkan waa iskool dayac badan u qabay wasaaradda waxbarashada inay agab badan ka taageerto, hadday tahay dhan dhismo, hadday tahay dhan waxbarasho. Marka wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa iyo African Saalixiya kambanigaas, alaabtan tirada badan oo qarashka badan iyo juhdiga badan la geliyey oo ilaa Nairobi ilaa Mirjicley intaa la soo marinayay oo la keenay. Wasiir mar walba horumarka deegaanka u taagan, oo haddaan kobciyanahay 24 saac baahidii deegaanka taalla oo aan markaas wax ka qabanayno ayaan la aadno, oo ah wasiir mar walba baahidii aan la aadno nooga jawaaba intay rabtaba hala ekaatee. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan isaga oo mahad celiyey cid kasta oo garab ka geysatay keenista agabkan. Alaabtan oo ka kooban 72 kursi iyo 73 miis oo ay ku jiraan 4 miis xafiiseed, insha allahu arintan waxaa gacan kale ka geystay oo alaabtan soo aruuristeedii gacan weyn ka geystay xafiiska African Saalixiya Cargo ee Holland, oo alaabtan isaga soo aruuriyey ilaa iyo konteynarkana soo gaarsiiyey. Konteynarka wixii ka dambeeyey ilaa meeshaana runtii annaga ka shaqaynay. Alxamdulilaah, maantana waxaa mahad iyo sharaf noo ah inaan taagannahay qalabkii noo yaalla iskuulkii. Iskuulkan waa iskuul runtii muddo badan soo jiray, 10 sano kadib inaan maanta mar kale maalintii bilowgiis anigoo taagnaa macalimiintii u horreysay iyo qaadashadeedii qayb ka ahaa, haddana inaan maanta mar labaad taaganahay iskuulkii oo macalimiintii ardaydii kasoo qalin jabisay ee maamul iyo macalimiinba ka yihiin, runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan maanta mar kale joogno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay runtii alaabtan keenisteedii oo u horreeyay ururka kobciya hay-adda African Saalixiya Cargo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalkii iyo juhdiga ay mar walba
نقول جرب تاعين تاعي ماله بدنا كم إذا دلك إني واحد نقلق قبته and كراس نوع أنا كلام واحد عنكارسيني ده يعني كبحان لي أو يجون عنكارسيني قلب نوع أنا كلاه and إن شاء الله يستعين مرضو ولا أركض أنا هذا أنا وحوجا بلدويني يد يعني كيوسي كاري وهذا ما أنتوا نرنتي سوفل ذي هي أفريقيا سالحية كدي من أنا وزير أحمد نورة أيها لوضع ده يعني بكلاجي أو على بتسوق قريبي وحوح لغف أنا رنتي وحنا مدة سنة كي هذا سنة كي كوريا، إن لابو كوني لابا تنكي، رنتي علمي ريم رجع لي، أما دلني أردي ريم رجع لي، امتحان كي جامعة دو أمد قالي، ده ما أنتوا دوي قوليستين، تازنا رنتي وحي تاي شرف وين الله ما مكرين، أو إن لوجو ما عليه وبهن معلمين تي كسر شقي سي، رنتي إن دلني تسمعش كسر بحضه، هذا أنا وحنا لي قوة دم ب، سيدا سو كلام كربنا، إن النقدان أو أي نقدان وح لغدا يضو. هذا الماسي وحيد تان جامعة ذو يجوا أنا شيلن كبحينين إذا كنا واحد ربنا إن الجامعة دي قتان لكن محله قاري دلال أي أرض ذا يعلمين توضب بحيان ويسك كاشدين يدو ما ملك يجودي وحبر شدا ورنتي أي جرب تاعناين حسين علي حسين سويال تي في مرجع لي